tababar 4 maalmood qaatay oo ugu socday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madax bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ku soo gabagaboobay magaalada tan Nairobi. Qabashada tababarka oo ay ka qayb qaateen Midowga Yurub iyo ururka IGAD ayaa waxaa looga hadlay sidii loo kobcin lahaa aqoonta guddiga doorashooyinka una suurtagali lahaayeen inay Jubbaland ka dhacdo doorasho xilligii loogu talagalay. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay tababarka iyo qaabka ay u dhacayso doorashada. waa unsur ama waxa waaye waa factor aad iyo aad muhiim ah oo dhinaca ay Jubbaland u qaaday dhinaca democratizationka sameynta guddigani waa stepkii ugu horeeyay waa la dhihi karaa in ay Jubbaland noqoto dowlad goboleed dimuqraadi ah oo xukunka si nabad ah loogu kala wareego oo lagu tartamo waxaana base u ah guddigan oo hadii la yiraahdo ku tala jira inuu sameeyo doorasho xor iyo xalaal insha Allah waqti kooban. sidoo kale waxa ugu dambeyntii goobta ka hadlay shahaadooyinna guddoonsiiyay guddiga doorashooyinka ergey gaarka ee u qaabilsan urur goboleedka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Dr. Maxamed Cali Guyo. 1 week ago, Alhamdulillah, we were able to deliver this within the time frame that you have given us. Well, IGAD, as you know, has capacity to convene on certain emergency issues within a very short period of time. Faisal Bishar, Faisal Aligo, Television Jubbaland, Nairobi.